xildhibaan cabdiraxmaan talyan la ahaa musharixii la tartamayay baashe maxamed faarax ayaa markii ugu horeysay warbaahinta u soo bandhigay saxiixa 93 xildhibaan oo uu sheegay inay u codeeyeen doorashadii ka dhacday golaha wakiilada somalilan lagu dooranayay guddoomiyaha golahaas xildhibaan ibraahim buuba oo sharxaya sidii golaha wakiiladu ay u codeeyeen tiradoodii oo ahayd 93 oo doortay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed talyanle u doortay guddoomiyaha golaha wakiilada taasoo sidii ay u kala fadhiyeen iyo nin waliba isagoo gacanta taagaya in picture la idinku tusay maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taataba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 93 ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 93 waa kuwa halkaa ku qoran magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxiixay waxa uu horeeya xildhibaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo aad aada u wada garanaysaan oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada waxa ku xiga abubakar cabdiraxmaan good waxa ku xiga maxamed cismaan bulqaas saciid cilmi rooble cabdiraxmaan maxamed talyanlo aniga oo murashixiya maxamed yuusuf waabeeye xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac xildhibaan mahdi xuseen cadare xildhibaan aadan muxamed hori xildhibaan saciid warsame ismaaciil xildhibaan cabdiqaadir jibriil tukaale xildhibaan axmed maxamed nuur xildhibaan marwo baar saciid faarax xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac xoog xildhibaan cali xaaji maxamed muuse xildhibaan cali sheikh ibraahim aaraaye xildhibaan cabdi hiirad warfaa xildhibaan xuseen ismaaciil yuusuf xildhibaan xasan muuse hufane xildhibaan maxamed dhunkaal guutaale xildhibaanka 24-aad waxa weeye saleebaan yuusuf cali koore xildhibaan maxamed saalax cige xildhibaan cabdillaahi axmed yuusuf madar xildhibaan xaamud cismaan cigaal xildhibaan bashiir xuseen tukaale xildhibaan mahdi cabdillaahi maxamuud xildhibaan ibraahim mahdi buuba xildhibaan xuseen maxamed cige xildhibaan axmed faarax xildhibaan maxamed faarax xildhibaan weli axmed xaawo xildhibaan jaamac xasan aadan xildhibaan muuse maxamed ismaaciil hoos ujeed oo ah nambarka 60-aad xildhibaan naasir xaaji cali shire xildhibaan xaashi xuseen cilmi oo ah nambarka 80-aad ka ugu dambeeya oo ah xildhibaan cabdiqaadir askar xasan 93 xildhibaan oo saxiixay waa kuwa halkaa ku qoran nin walba magaciisoo saddexan iyo saxiixiisiiyo hor yaalla waxay la tahay waad qaadateen sawirkoodii waad wada qaadateen taasi waxa weeye xildhibaanadii 93 ahaa ee shalay sawir ahaan aad ku arkayseen maantana inaad ku daawataan saxiix ahaan taa halkaasaan kaga gudbayaa dhinaca kale cabdiraxmaan taliilna wuxuu sheegay inuu ka warsugayo go-aankii maxkamaddu ka soo saarto arrinta la xidhiidha muranka guddoomiyaha golahaasi isagoo ka hadlaya arrimahanna wuxuu tilmaamay maxkamadda distooriga ah markaanu geynay waa naga guddoomeen waa naga qabteen waxaanu taana ka hordhici mayne aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go-aankeeda distuuriga ah soo saarto dhanka kale cabdiraxmaan talyanle wuxuu ka hadlay gacanka hadalkii ka dhacay golaha wakiilada somalilan iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay aqalka golaha wakiilada somalilan shalay gacanka hadal baa laygu yidhi maan joogin wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada aada iyo aada baan uga xumahay xildhibaanada la leeyahay way isfara saareen waa kulmiye saddexda xildhibaan anigoo waliba aada u qiimeynaya odayga waayeelka ee xildhibaan nacna oo muxtarima haddayba gacani gaadhay oo aan aada uga xumahay waxa weeye saddexda xildhibaanba baashe koore iyo nacna waxa weeye kulmiye haba yaraatee wax wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama ee khuseeyaba maba aha
hawshuna hawl wadani u tiileyba ma ahayn aad iyo aad waxaan uga xumahay nin xil dhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xiro oo xabsi la geeyo taana aad baan uga xumo waxaan u arkaa in loo gudbay waxaan hadalkayga ku soo koobayaa run ahaantii aniga kursi jacayl ima hayo laakiinse waxaan qool ugu jiraa waxa weeye inaan sugo cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada oo maanta nin aan loo dooran khasab kursigii intuu ku fadhiistay askarna isku xeeray waxa maanta wajiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weeye ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto anigu iyadoon ciidanna ila socon mandate-kii xildhibaanadana haysta iskuna kalsoon ayaan ahay xildhibaankii loo doortay inuu hoggaamiyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.